kulan wacan daawadayaal idil ahaan tiinba halkani waa daa'uus media ku soo dhawaada wararka iyo xogihii ugu dambeeyay ee siyaasadda Soomaaliya xilligan waxyaabaha aanu diinaynaa waxa ugu waaweyn maxaad kala socotaa daawada kulan xasaasi ah oo xarunta Villa Soomaaliya ku dhexmaray madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo saraakiishii sida weyn kaga hortimid muddo korosigii sanadkii hore bartamihiisii uu ku dhawaaqay Sadaq John oo si weyn isku hayeen madaxweyne Farmaajo ayaa kulankaasi qayb ka ahaa Fahad Yasiin waa uu fariyay goobta lagu kulmay warbixin iyo xogo ku saabsan shirkaas waxyaabaha looga hadlay iyo waliba qorshaha Villa Soomaaliya ayaanu idin soo gudbin doonaa Villa Soomaaliya xilligan waxay ciyaareysaa kaarto cusub iyadoona kala furfureysa badbaado qaran oo ay ka cabsi qabto haddii uu sii xoogeysto dagaalka Farmaajo iyo Roble in badbaado qaran ay la safan karaan mar kale ra'iisul wasaare Roble. Si qoto dheer ayaan u eegi doonaa wararka ku saabsan kulankaas ka dhacay Villa Soomaaliya. Sidoo kale daawadayaal waxaan idiin soo gudbin doonaa kulan kale oo xasaasi ah oo caawa ka dhacay hotel Digaale ee ku yaal garoonka Muqdisho. Madaxweynayaasha maamul goboleedyada iyo waliba ra'iisul wasaaraha dalka ayaa kulankaasi yeeshay. Waa qolada la isku yiraahdo madasha wadatashiga qaran ee waxay weli isku hayaan qodobadii la isku hayay maalmahanba. Maxaa ka soo baxay xogo hoose oo shirkaas aan idinkaga hen ayaan idin soo gudbin doonaa. Sidoo kale waxa aanu daawadayaal idin la wadaagi doonaa maxaad kala socotaa qorshaha dowladda Soomaaliya ee dib loogu furayo qaybtii gaarka ah ee UNK iyo AMISOM iyo safaarada ajnabiga ahba ay isticmaali jireen garoonka dayuuradaha ee magaalada Muqdisho. Warbixin ayaan idinkaga heenaa iyo xogo arintaas aanu ka helnay wararkaas iyo kuwo kale oo Soomaalida ku tacalluqa iyo xogahaas oo faahfaahsan ayaan idinla wadaagi doonaa daawadayaal ee mar kale soo dhawaada. Kulan wacan mar kale aan ku bilaabay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo jeneraalka sida weyn ay isku hayeen ee Saadiq Cumar Xasan Saadiq John ayaa caawa markoodii ugu horeysay ku kulmay xarunta dalka looga arrimiyo ee Villa Soomaaliya. Kulankan waa 8 bil kadib markii madaxweynaha uu ka xayuubiyay jeneraal Saadiq John dhammaanba darajooyinkii ciidan. Sargaal sare oo ka tirsan xafiiska madaxweynaha ayaa sheegay in kulanka uu yimid kadib codsi ka yimid jeneraal Saadiq John oo baryahan dambe ku sugnaa caasimadda. Qof kale oo Saadiq John ay isku dhow yihiin ayaa isna xaqiijiyay kulanka labada mas-uul inuu ka dhacay Villa Soomaaliya. Sargaalka madaxtooyada Soomaaliya waxa uu sidoo kale sheegay in kulanka madaxweyne Farmaajo iyo jeneraal Saadiq John uu daba socdo kulan shalay dhexmaray taliyihii hore ee hay'adda NISA Fahad Yasiin Haaji Daahir. Kulankaas waxa uu isna ka dhacay gudaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Waxa uu noqday kii ugu horreeyay ee dhexmaray Fahad iyo jeneraal Saadiq wixii ka dambeeyay markii Saadiq xilka laga qaaday bishii Abriil ee sanadkii hore 2022. Saadiq xilligaas waxa uu ku sheegay muuqaal lagu baahiyay warbaahinta gudaha in uu hakiyo kulan ay yeelan lahaayeen golaha shacabka oo looga doodayay arrimaha doorashooyinka dalka, isagoo faray xildhibaanada in ay dib ugu laabtaan deegaan doorashadooda. Saadiq John ayaa markaasi ahaa taliyaha ciidamada booliska, isagoo shaqadiina laga eryay wax yar kadib hadalkiisa. Maalmo kadibna madaxweyne Farmaajo ayaa ka xayuubiyay dhammaan darajooyinkii ciidan jeneraal Saadiq John. Kulanka dhexmaray Saadiq John, Fahad Yasiin iyo Farmaajo ayaa lagu sheegay iscafis. Waxaa kulanka dhinacyadan dhexmaray fududeeyay xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere oo laga soo doortay Jubbaland, islamarkaana ay isku heeb yihiin Fahad Yasiin. Waxa uu ka mid yahay Cabdiraxmaan Dheere ragga ugu dhow xafiiska madaxweyne Farmaajo. Saadiq Cumar Xasan oo saaxiib dhow la ah madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qorqor ayaa xilligan la sheegay inuu yahay musharax u taagan kursiga xildhibaannimo ee beeshiisa oo yaal deegaanada Galmudug. Kulankan xasaasiga ayaa sidoo kale waxaa dadku ay ku tilmaamayaan inuu yahay mid la doonayo in lagu kala furfuro golihii badbaado qaran, iyadoo Farmaajo mar waliba uu ka cabsi qabo in awood ay ka hortimaado xilligan oo uu doonayo inuu villada sii fadhiyo. Haddaba waxaanu si qoto dheer u eegaynaa waa kuma Saadiq John. Saadiq John magaciisa oo saddexan waa Saadiq Cumar Xasan. Waxa uu ku dhashay deegaan ka tirsan dhulka Soomaali Galbeed ee dalka Ethiopia. Waxaa la sheegaa in horraantii 1993 uu usoo wareegay Muqdisho, isagoo markii dambena 2002 uga sii gudbay dalka Kenya, kadibna dalka Koonfur Afrika, halkaas oo uu ka sii aaday London.
waxa uu dalka dib ugu soo laabtay sanadkii 2014 markii uu dalka ku soo laabtay waxa uu soo qabtay xilal kala duwan oo ay ka mid yihiin taliyaha nisa ee galmudug sidoo kale sanadkii 2017 waxa loo magacaabay taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee gobolka Banaadir taliyihii hore ee hay'adda nisa Cabdullaahi Maxamed Cali Sambaloolshe oo ay wada shaqeeyeen muddo dheer Saadiq John ayaa ku qeexay inuu yahay nin howlkar ah oo shaqadiisa sida ugu habboon uga soo baxa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa dhowr jeer warbaahinta ka weeraray Saadiq John waxaana xusid mudan in muddo ka hor uu Turkiga ku dhaliilay laba wajeelinimo kadib markii ay bilaa sharaf guddoonsiisa Saadiq John oo uu ku eedeeyay gacan ku dhigla dilay shan ka mid ah ilaaladiisa xilligaas oo la weeraray hoygiisa Saadiq ayaa lagu bedelay taliyihii ciidanka Haramcad Farxaan Qaroole oo noqonaya taliyaha cusub ee ciidamada booliska ee gobolka Banaadir Saadiq John waa ninkii nasiinada u diiday farmaajo bishii Abriil ee sanadkii tagay muddo kororsi uu farmaajo xilligaasi sameystay ayuu si cad uga horimid Saadiq John waxaana Muqdisho looga dhawaaqay golaha badbaado qaran kuwaas oo mar magaalada geliyay xaalad halis ah iyadoo weliba dagaal foolka foola uu dhacay Saadiq oo xilligaasi xoreystay aagga deegaanka uu ka soo jeedo ee shiir kale oo ka tirsan degmada Hodan ayaa noqday laf dhuun gashayna ku noqday madaxweyne farmaajo hadda kulankan waxa uu ku soo beegmay xilli ay ishayaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha waa ay iska caddahay ujeedka Fahad iyo farmaajo ay ula kulmeen Saadiq John oo ay si weyn uga cabsi qabaan in mar kale badbaado qaran uu kasoo dhex muuqdo Fahad iyo farmaajo oo lagu tilmaamo rag siyaasadood aan la fahmi karin ayaa u muuqanaya in marba kaarta cusub ay cayaarayaan iyagoona hadda u muuqanaya in ay burburinayaan gabi ahaanba jiritaanka golaha badbaado qaran oo ay aaminsan yihiin haddii uu sii jiro golahaasi in ay awoodi waayayaan in ay sii fadhiyaan Villa Soomaaliya haddaba kulankaas ma jiro wax wara oo madaxtooyada iyo garabka Saadiq John oo ay ka soo saareen marka laga reebo xogaha hoose ee la helayo ee ku saabsan in ay isku afgaranayaan sidii dalka loo badbaadin lahaa isla markaana marka la badbaado qaran aysan u dhismi lahayn Saadiq John haddii uu Villa Soomaaliya ku farax xirto waxa uu noqonayaa mid isagu guul u ah madaxtooyada Soomaaliya Saadiq oo danihiisa gaarka ilaashanaya maadaama uu yahay musharax xildhibaan doonayana inuu kursi ka helo galmudug oo qorqoor uu ka taliyo qorqoorna Villa Soomaaliya uu ku xiran yahay waa qasab in uu saaxiib la noqdo farmaajo iyo Fahad si kursigiisa loogu fududeeyo maadaama siyaasiyiintu badankood ay aaminsan yihiin qofkii dhinacyadaasi ka ag dhawaada inuu noqonayo guuleyste kursi waliba oo uu damco haddaba wixii xoogaa ku saabsan kulankaas ee ku soo kordhana wararkeena kale ayaanu idin kula wadaagi doonaa dhinaca kale magaalada Muqdisho caawa waxaa ka dhacay kulan xasaasi ah oo dhex maray golaha midowga waa golaha wadatashiga qaranka kaas oo isagu qayb ka ah kulamada maalmihii lasoo dhaafay ay yeelanayeen sida aan xogaheennu hore idinkugu sheegnayba golaha wadatashiga qaranka waxay isku hayaan dhinacyada ka qaybgalaya qodob xasaasi ah oo ku saabsan ammaanka ra-iisul wasaare Roble oo ay garab taagan yihiin Axmed Madoobe iyo Saciid Dani waxay u ololeynayaan in ay helaan awoodda ammaanka dalka si ay u wiiqanto awoodda farmaajo ee ciidanka waxaana taasi u muuqanaysaa in weli ay arrintaasi ka biididan yihiin ragga farmaajo ku matalaya shirkaas ee isaga fikirkiisa ku shaqeynaya ee saddexda maamul goboleed ka kala socda waa Koonfur Galbeed oo lafta gareen ah Galmudug oo qoorqoor ah iyo Hirshabeelle oo Cali Guudlaaw ah laguna sii daray Cumar Filishka Muqdisho hoggaamiya waxaa kulankaas caawa mar kale la sheegay in lagu kala tagay oo aysan wax natiijo ah ka soo bixin maadaama weli qodobkii ammaanka la isku hayo lafta gareen iyo Saciid Dani oo labada garab kale hoggaaminaya ayaa iyagu loolanka ugu weyn uu dhex maraya iyagoona xilligan la sheegayo in gabi ahaanba kulanka lagu kala dareeray ma jirto xilliga rasmiga ah ee la soo gabagabeynayo kulankaas in la shaaciyay ha yeeshee waxaa si weyn looga dhursugayaa xilliga rasmiga ee natiijada laga soo saaro shirkaasi oo isagu toddobaadkan biri bilaabanaya la filayo in uu noqdo gunaanadka ama gabagabeynta shirkaasi shirka caawa natiijo la'aan ayuu ku soo dhammaaday welina qodobka ammaanka la iskuma fahmin dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu soo warramayaa in xilligan ay qorsheyneyso inay dib u furto qaybta sida gaarka ay u isticmaalaan ajnabiga ee garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho
كاس او مرسيو هريسي لامري ان لحرو حكومة دا صماليا وزير كاترسان اي ولي بسراكيل امان ايا ايقو امري ان قبيهان بها لحرو الترمينال كا استعمالان اجنبيغا كشقي صماليا قارهان هاي اذاها قرمدا مدوبي هولقال كمدوغا افريكا اي اميسوم اي سفاردها شيشي اي دقن حرمتا حلاني ترمينال كان او اساقوها يو ان ترمينال ايا لحري دوان بشي هوري يدون حلقا اسكد بسوين لو هادلها يي وحاسد اوكاله ارنتان حد امو قانيسا ان مركلة ديب لو فري اما لو فري يبا قيبتان اقاركها اجنبيغا وزير كأمنيغا اي صماليا او صاحب لاهريز الوزارة الرابل ايا بحي امركا ديب لو قوهو القلين ايا ترمينال كان تاس او موقانيسا ان ولي غربكا الرابل اي دقال كل جيران غربكا فرماجو او يكوهر ايمانيان وحولي با او اي سمييان وحالاقو سورميا ان اي ستوسا او شاقب اللابي دونان دولي مادادا استعمالا قيبتا سيقار كاي كاترسان غرون كدياردها اي مقالادا مقدشو sidoo kale go'aankan waxaa daba socda go'aankii dhawaan ka soo baxay wasaaradda amniga ee ku saabsanaa in hay'adda nabad sugidda ciidankeeda ay kala baxdo garoonka Muqdisho iyadoo warkaas uu si gaar ah ugu socday ciidanka dharcad ee ka tirsan hay'adda nisa wasaaradda amniga ee Soomaaliya ayaa u muuqanaysay in gabi ahaanba ay furfurto waxyaabihii ay xirxirtay dawladda uu hoggaaminayo Maxamed Cabdulla ee Farmaajo ma jiro wali wax war oo ka soo baxay garabka kale ee ka soo horjeeda oo ku aadan go'aankan cusub oo ay mar kale shaacisay wasaaradda amniga ee Soomaaliya ee ah in dib loo furayo terminalka ay isticmaalaan hay'adaha ajnabiga ah ee Soomaaliya ka howlgala waxay arintan sii kululeynaysaa siyaasadda cakiran ee ka taagan Muqdisho ee u dhaxeysa madaxweyne Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen